wasiiradii ka tirsanaa xukuumadda Soomaaliland ee muddooyinkii u dambeeyeyba kusoo noqnoqonayay magaalada ganacsiyeedka degmada Tagwajaale ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay isla markaasina u shaaciyay muddada ay kaga guuri doonaan ganacsatada yaryar ee ku ganacsata waddooyinka ku yaala degmada Tagwajaale ee ku taala xuduudka u dhexeeya Soomaaliland iyo Itoobiya taasi oo ay maanta hortooda ka shaaciyeen gudiyada ganacsiga iyo horumarinta ee degmadaasi Tagwajaale wasiirada wasaaradaha isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda iyo waliba guriyeynta iyo dhulka oo ay wehelinayeen barasaabka gobolkani Gabeelay iyo maamulka degmada Tagwajaale maanta shir wada galeen waxa ay go'aamiyeen in muddo bil gudaheed ah wixii town balaynka intay ay soo saarto wasaaradda howlaha guud ay town balaynka soo saarto markay soo saarto in muddo bil gudaheed ah lagaga guuro dhulka uu ku dhaco wadooyinku muddadaasi bisha ah waa inuu qofku ka tababarshasto mudane muuse biixi cabdi iyo golihiisa wasiirada oo go-aan ku qaatay wax muddo badan reer wajaale u baahnaayeen waxaasoo ah in toon balaan loo sameeyo oo la kala saaro waddada iyo dhismaha in la kala saaro muddo badan magaalada Tagwajaale waxaa ahayd muddo ganacsi magaalo ganacsi oo hantida jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan ay taalo taasoo haddana dhib badan ka haysatay gaadiidka dadka dameerka kaariyoonaha qofka waayeelka ka yar dhib badan ay ka haysatay halkii u mari lahaa iyo halkuu ka adeegan lahaaba maanta waxay nasiib u heshay magaalada Tagwajaale in loo soo diyaargaroobo in master plan-keedii oo dhammaystiran wasaaradda howlaha guud oo gacanta ku hayo wasiir Cabdirashiid maanta ay diyaar tahay dadka wadooyinka degani kaga guuraan qofku wadaynu degan yahay wuxuu ku garan doonaa berriyo sahan dambe midkood baanu master plan-kii ku soo dhajinaynaa xafiiska dowladda hoose ee degmada Tagwajaale nuwara muwaadin waxaanu leenahay walaal halkaa ka eego halkaad ka degan tahay adigoo oo aan cagaf kuu iman adigoo aanay kuu iman ciidan adigoo aan cududi ku jiidin walaal ka guur adigoo raalli ah maxamed jaamac fugan aragga xorta Star TV magaalada Tagwajaale.